ciidamada amaanka suudaan ayaa xiray xubnaha hoggaaminaya xoogaga xorriyadda iyo isbeddelka ee magacooda loo soo gaabiyo FFC kadib kulan ka dhacay xarunta qaramada midoobay ee magaalada Khartoum. Dahaa Cismaan oo ah garyaqaan, Xamse Faaruq iyo Shariif Maxamed Cismaan oo ka tirsan xisbiga Kongareeska ayaa iyagana la xiray markii ay ka soo baxeen kulankaasi. Xarigga hoggaamiyeyaasha FFC ayaa imanaya iyadoo militarigu ay sii daayeen 4 wasiir oo ka tirsanaa dowladdii ra'iisul wasaare Cabdalla Xamduug, waxaana wararku ay sheegayaan in la sii daayay Cabdalla Xamduug iyo xubno kale oo ka tirsanaa golihiisa wasiirada. Waxaa la sheegay iyagana in la xiray xubno kale oo ka tirsanaa guddiga wax iska caabinta Suudaan oo laga soo qabqabtay xaafado kala duwan oo magaalada ka tirsan, kuwaas oo abaabulayay barnaamijyadii dhacay. Ololaha ka dhanka saraakiisha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda iyo xarigga hoggaamiyeyaasha FFC ayaa abuuray shakiga in militarigu aanay ka dhabayn doonin ballantoodii ahayd inay dhabaha u xaadaan in mar kale la sameeyo dowlad rayda oo waddanka ka saari karta kumeel gaarka. Maxamed Nagiil Al Casaam oo madax ka ah ururka SBA, kana mid ahaa dadkii hormuudka ka ahaa kacdoonkii bishii Diseembar ee sanadkii 2019, ayaa sheegay inay sii wadayaan halganka ilaa meesha laga saariyo xukunka militariga. Al Casaam ayaa ku baaqay in si nabad ah looga hor yimaado xukunka militariga 7-8 November. Dhowaan golaha militariga ee dalkaasi xukuma ayaa xabsiga dhigay madaxii dowladda kumeel gaarka ahayd, waxaana ay hadda ogolaadeen in lasoo dhiso dowlad cusub kadib mudaharaadyo waddanka ka dhacay oo keenay dhimasho iyo dhaawac.